وهجاك خيارته يا صاحب هذا هو ذا نقل الصعدة وملك استوى شوكتان بسود وذا يان إذن ليا هيا دقال كمانتا أي كوحدة خوارجة أهي كوقاتي ديغانك قايب أيا وحاكد الشيء هذا الهين إيو سؤال بذن إنت أنا سؤالها أقلن وحاكي رحوغو شيغي إن qaar kamida saraakiisha ciidamada beelaha gaar ahaan beesha duduble ay maaragtay to in la hadleen oo ay u tageen madaxweyne Axmed Cabdi Kaari qorqor kana dalbadeen in ay dhaqaaqayaan oo wax ay dambe oo ay u joogan ayse jirin ayna doonayaan in la siiyo in wixii taakulayn ah ee agab sida rasaas iyo shidaal iyo wixii lamida كدب شلايتو كولان كاسي اي اوغو تاگين مدحويني احمد عبد الكاري قرقور وحا كدن بي يواراركي ان رونتي دagaal كاللغولة جيرو كوحدن واد دagaal وچيب بادن لي واد دagaal لنعيب بادن شعب كسوماليين يبلشيدة كغسعودة مدحويني احمد عبد الكاري قرقور او ام مدحوينيها قل مدوك وحاد مودا شعب كي قل مدوك انو لن اوديدي oo qorto u kaga taagan yahay inay noolaadaan uma ogola inay dhintaan uma ogola sababtoo ah isaga ayaa madaxweynihii ah isaga ayaa laga doonayay shacabkan iyo maamulka uu isagu hoggaamiyo inuu dhinac u jeheeyo inuu si cad colaada iyo dagaalka lagu la jiro kooxdaasi uu u garqaado oo isagu uu ka noqdo hawlwadeen iyo inuu sida kismaayo bannaanka ka istaago oo u yiraahdo nimankaas aniga lama dagaalamayo laakiin shacabki dagaal buu ku jiraa maamulkiina dagaalka kuma jiro arintani waa arin dib badan waa arin marba marka ka dambaysa xaaladda uga sii dareysa in maalin walba la weeraro magaalada qaayib in maalin walba dhiiga iyo maxaanku ilaahdaa ay to hantida shacabku ay noqoto mid dalay taala oo mar walba yaani la yiraahdo maantana way soo weerareen maantana way soo weerareen maantana way soo weerareen yaani waa masiibo wey sidaa daraadeed waxaan arkay qaar kamida saraakiisha ciidanka aaga in magaalada qayb galabta ka soo hadlay oo eedeymo u jeedinaya dawladda dhexe gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeynayaan yaani in wixii ay uga baahnaayeen ayna ka helin waxaan leeyahay eeda ma laha madaxweyne Xasan Sheekh eeda waxa iskale oo aan ila iyo hadda isagu yaani muujinin cadaawada iyo dagaalka kooxdaasi ay shacabka ku hayso jawaabteedii oo ah yaani madaxweynaha dawladda galmudug madaxweynaha waxa laga doonayay inuu laba mid mowqifkiisa inuu cadeeyo laakiin maalin walba in dhalinyaradii iyo ciidankii kolba meel la geeyo ay iska soo tagaan sida ay u sugayaan ee ay u dhowrayaan gurmad amaba gaadiidkii iyo agabkii iyo hawshii iyo wixii ay u baahnaayeen oo la yiraahdo haddana maxaan ku yiraahdaayto wax soo socda ma leh oo la kala tago maalin walba waa dhibaato weeyaan ciidanku waa jacaytaya ciidankani dhulka kama soo bixin ciidankani waxay u baahan yihiin eheladoodii iyo caruurtoodii iyo qaraabadoodii in ay la noolaadaan oo ay ka baxaan kadeedka ay ku jiraan ciidankii dagaalna kuma jiro wax dagaal ah oo u dhimanna ma laha hawshanna waxa iskale madaxweynaha dawladda galmudug waxa weeye marka hagar badan baa jirta waxaa jira dibin daabiyo waa xaqiiq wey hagarta iyo dibin daabiyada iyo maxaan ku yiraahdaa to dhibaatada intee in la eg bay ku sii socon kartaa shacabka
وسل عيدا باتشوغا ان ماشي اللي يراه بحر عيدا باتشوغا ماشي اللي يراه قايب عيدا باتشوغا انتاس عيدا كوتشوغا وهو ذا دوفيس askari 24 ka saac dhufays ku jira oo aan danna u soconin oo aan deganeyn oo aan xasilaneyn ma aha xaalad caadi ah sida daraadeed waxaan dhihi lahaa madaxweynaha dawladda galmudug waa in laba mid u yeelo marka shacabku ama ha ka tashadaan ama ha ku tashadaan waa inuu laba mid yeelo maalin walba wiilashan dhiigoodu daadanayo ee habeen barkii maxaan ku raadayaa inta baabuurta qaraxyada ah loo soo dirayo wax la qaadan kara ama la dhowran kara ma aha cudud maanta wax iska celisana shabaab kuma harin laakiin hagar baa jirta hagartaasi iyo maxan ku idhaahdaa lug qabashada iyo qoorkaga istaaga ciidamada iyo guud ahaan shacabka waxaan u arkaa in madaxweynaha dawladda galmudug ay ka socoto oo aan u dhannaba u dhigeynin hawsha madaxweynuhu waxa waajiba mas'uuliyadiisa inuu guto haddii aanu gudanaynina ta inuu cadeeyo laba siyaalood buu u gudan karaa waajibkiisa inuu yiraahdo dagaal baan galaynaa oo uu hor kaco wax la kala dheefaba iyo in uu yiraahdo wax dagaala oo aan shabaab la galayno ma jirta ee dariiqa Kismaayo ay qaadatay iyo Axmed Madow baan qaadanaynaa nimankaas waxa weeye waa isla qaraabanaynaa sababtoo ah Kismaayo iyo shabaab maanta wax ay ku kala duwan yihiin ma jiraan waa isdul fadhiyaan way isla joogaan cambuulada isla cunaan wixii ilaahay kala siiyo maaragtaayto iyo kala helaan wax dhibaho dhex yaala male ummadii iyo qarankii soomaaliyeedna waa uu la dirayaa laakiin waxaa nasiib darro ah arrinta yacni galmudug yaa nasiib darro ah nimanka waa lala dirayaa lalamana dagaalamayo dagaalka in laga dhabeeyo iyo in heshiis ama noocu dooniba ha ahaade ee madisha ma nooleysada Kismaayo oo kale la iskaga joogo waa wax ka dhexeeya male Kismaayo waa mana dhiman mana noola laakiin galmudug maalin walba way dhimanaysaa macna ay ku dhimanaysana lama garanay madisha ma nooleysadu waxay dhaantaa noocan oo kale sababtoo ah markii la yiraahdo dalkii dagaal buu ku jiraa oo madaxweynihii qaranka iyo dowladdii federaalka ah iyo saraakiishii ciidanku ay ordayaan maamul hoosaadkii meesha ka jirayna ayna hawshaasi u oolin meesha dhibka ka imaanaya waa la dareemi karaa waa dhib aan yarayn waa mashaqo wey maalin walba waxaa dhimanaya wiilal Soomaaliyeed oo ku dhimanaya macna la'aan wiilku isaga oo maxaan ku idhaahdaayto weerar ah oo waxa uu wax u weeraraya garanaya inuu dhinto waa sharaf isagoo oo difaaca oo maxaan ku idhaahdaa ay cadaw soo weeraraya difaac ugu jira inuu dhintana waa sharaf laakiin noocan maxaan ku idhaahdaa aan dhinna u soconin wax yacni intaa in ka badan wax ay sii dhowran karaan ma aha shacabka iyo bulshada reer galmudug waxa weeye marka saraakiisha ciidanka ee ku sugan guud ahaanba goobaha dagaalka ama baxdaha noqoto ama ha noqoto meesha la yiraahdo qayb ama ha noqoto cadde kibir ama ha noqoto meesha la dhaho in wisil dhammaantood waa inay ku tala galaan oo ay ogaadaan in aanay wax dhuusa mareeb uga soo socdaa hijirin saddex bilood bay maraysaa qiyaasta muddo saddex bilood ah yacni in dhanna uu u dhaqaaqi waayo maamulki waa wax yaab la wey maanta hir shabeelle marka la fiiriyo intee in la eg baa shabaab kaga sugan yahay hirshabeel yacni waa taako intaana caga adag kuma taagna keliya waxa maanta al-shabaab meesha ugu weyn ee ay waxa ay ugu yeedhaan wilaayada gobollada dhexe meesha ay ka xukumaan waa aadan yabaal saddexda gobol ay ka xukumaan shabeelada dhexe hiiraan iyo galgaduud yacni aadan yabaal saddexda gobol baa isugu timaada oo deriska ah saddexda gobol meesha laga xukumo sida yacni maaragtay aan filayahay waa magaalada la yiraahdo aadan yabaal aadan yabaal la ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreyntu waxay u jiraan dhawaaq maqal waa wax yacni 20 kilometer kayr bay u jiraan taa ka kamida gobolka Hiiraan marka laga reebo galbeedka kagama jiraan kuwa tabartaale marka
in loo fadhiyo maalin walba oo ay dhiiggii dhalinyarada Soomaaliyeed meel cidla ah ku daadiyaan waxa weeyaan waa gheyr mas-uulnimo. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha dowladda galmudug waa in uu isagu noqdo hormuudka oo saacaddan yacni salaadda subax waa inuu ku tukado meesha la yidhaahdo qaayib xiin dheere looga sii gudbo galhareeri ceel dheere halkaas ma qaadanayso gelin maalin gelinkeed ma qaadanayso laakiin meesha hagar baa ku jirta yacni hanalaga gada dagaal kadiiba dhab ah galmudug iyo maxaan ku idhaahdaa ito koonfur galbeed iyo jubbaland saddexaas waxay rabaan dagaalka in laga gado war nin dadkaagii dilaya oo deegaankaagii haysta oo naxariis aan kuu haynin oo si kasta oo adigu aad maaragta uga warwareegtay isagu aan kaa warwareegaynina janis kugu gaadaya ma garan kara anigu dan iyo ujeeddo looga warwareego sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne axmed cabdi kaari iyo qoorqoor mas-uuliyadda aad hayso maalin walba wiilasha ku hoos dhimanaya ma aha kuwa dhulka ka soo baxay adigu caruurtaada ma jeclid inay meel cidlaa ku dhintaan ma jeclid walaalkaa inuu meel cidlaa ku dhinto laakiin waad ku qancaysaa walaalkaa isaga oo dagaalamaya ama wiilkaagu isaga oo dagaalamaya oo wax iska celinaya inuu dhinto laakiin in maalin walba godadka loogu yimaado oo 10 baabuur oo qaraxya ah oo cararaysa oo maxaan ku idhaahdaa inta nafla caariya lagu dhex qaraxiyo oo nin dhimanaya uu galaafto wiilal Soomaaliyeed waxa weeyaan waa mas-uuliyad darro weeyaan sidaa daraaddeed eedda looma sinna cid kasta oo ku dhimata iyo wax kasta oo ka dhaca galmudug oo ku yimaada maxaan ku idhaahdaa ciidamada kala duwan ee ku sugan aagaga dagaalka waxa mas-uuliyaddeeda iskale madaxweyne axmed cabdi kaari iyo qoorqoor laba siyood buu ku yeelanayaa mar waa madaxweynihii galmudug marna wuu hakranayaa oo daacad kama aha dagaalka laba cali isma weydiinayso hadduu yeeli lahaa sida maxaan ku idhaahdaa hir shabeelle oo uu inta dhaqaaqo uu hawshiisa qabsado meel ilaahay geeyaba waa raganimo ninka raggii waa dagaalamaa hadduu yeeli lahaa sida kismaayo oo aayar wixiisa iska huursan lahaa oo yidhaahda annagu geeri iyo nolol midna ma rabno iyadana waa wax la fahmi kara wa oo markii lagu yimaado sidii lagugu taliyaad arkaysaa laakiin waa dagaalamaya mana dagaalamayo waa hulal waa hulal waa hulaalid iyo dhagar iyo qayb ka mid ah maxaan ku idhaahdaayto hagardaamooyinka lagu hayo dagaalka kooxdan sidaa daraaddeed ha ogaadaan saraakiisha ciidanka iyo dhammaan shacabka galmudug inaan dowladda dhexe wax kala jiraahi jirin dowladda dhexe waxeeda diyaar bay la tahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waad arkayseen marka uu marayay baxdo iyo wasil iyo qaayib meel walba uu marayay iyo maxaas yacni isaga oo shaati qaba ayaa oo askarina aona daba taagnayn ayuu intaasoo kunoo ciidana oo wax walba isugu jira yuu naftiisa ugu talagalay in uu ku biimeeyo sababtoo ah ciidan yacni aadan aqoonin oo isugu jira maleeshiya beereed iyo maleeshiyaad jaan iyo maxaan ku idhaahdaa ciidan maamuleed iyo ciidan dowladeed oo wax walba ay ku dhex jiraan ayuu soo dhex istaagay madaxweynuhu waa fariin cad oo muujinaysa go-aanka rasmiga ah ee madaxweynaha oo ah inuu dalkiisa iyo dadkiisa u dhinto sidaa daraaddeed madaxweynaha xasan sheekh ninkii raba inta qoriga inuu soo qaato ka barbar dagaalamow waa gooni laakiin wax kale oo maanta yacni lagu eedaya ma laha xasan sheekh maxamuud waa mahadsan yahay meelay tabar u dhigtaba wuu dadaalayaa go-aankiisa ayuu muujiyey geesinimada leh waan ku garab istaagaynaa waan ku sii dhiirigelinaynaa mahadsanid madaxweynaan leenahay laakiin kuwa lugaha haya xasan sheekh keligii ma dagaalami karo ciidankuna ma dagaalami karo ilaa iyo inta kuwa lugaha qabanayaahi ay shacabka iyo ummaddu meel iska saarto dhammaan maamul goboleedyadu waa qayb ka mid ah al-shabaab baaba dhaantaba saa al-shabaab waa cadow la yaqaano oo meel loogu soo hagaagale laakiin nooca madisha ma noolaysada ah nooca maxaan ku minjahaabinta iyo dhagarta iyo shirqoolka ah noocaasi ayaa waxa uu yahay nooc xun oo wax kasta oo xunba ka sii xun waxaan leeyahay marka guud ahaan shacabka reer galmudug waxa idinku dhacayaa maalin walba waa wax ku dhacaya ummadda soomaaliyeed xanuunka laakiin waan idinla dareemaynaa laakiin waad naga xanuun badan tihiin
هويدا ويلكيدي او كودنتي مخان كو يراهداي تقايب اي غورغيسي لوغو ييمي وها ويه رونتي وا وحنون بدن هويدا مالن ولبا ولالكيد اما ويلكيدي او ديمانايو وها ويه اي مخان كو يراهداي سي اي او سميرتنا ما تقانو سي اي ماركتاي او على عشان ما تقانو سي اي او مستنا ما تقانو وايو ويلكيدو هدو دغال كو جيرو oo isaga oo dhimanaya oo maxaan ku jiraa madaxdiisa ay garab socoto oo dhinto waa sax waa wixii caadiga ahaa ee la wada yaqaanay laakiin ciidan halka ku jira laba bilood saddex bilood iska jooga oo la leeyahay waa ladiin soo socdaa oo aan loo soo soconin taasi ayaa xanuun badan waxaan leeyahay marka axmed abdi kaariye fadhiga kaka meelad fadhida ma yaalaan mana joogtid meel la fadhiyana lama joogo kaka oo dadkaaga baaqiga haray sidii saacada kugu qaadan mayse ee intaad u shagilgisho kace horgal ciidanka ama saraakiish gudoomiyaha gobolka galgaduud soomaahe ninkii shalay lahaa war madaxweyne ee fasax baan kala ahay cali jeeyta igamana xiniya badna igamana tol fiicna dhulkiisiina wuu xoreystay ee fasax isaga oo fadhiya qorqor gudoomiyaha gobolka galgaduud buu ahaa isaga oo fadhiya fagaare loo wada dhan yahay ayaa wuxuu yidhi madaxweyne axmed cabdi kaariye waxaan kala ahay war ee fasax oo idhaaf anaa nimankan meel magac la saaraya cali jeyte kama xumi waa fagaar meel walbay ku jirtaa waxay ku jirtaa xataa boga maxaan ku idhahdaayto galmudug state house bay ku jirtaa yacni eeg waa gudoomiyihii gobolka galgaduud waa waa wax cad oo muujinaya xaqiiqda iyo waaqaca iyo in madaxweyne axmed cabdi kaariye aanu raalli ka ahayn dagaalkan sidaa daraaddeed hadduuna dagaalkan raalli ka ahayn waa inuu dadka u sheego oo dadka aan la hoolaalin waa inaan la hoolaalina la yidhaahdo annaga dagaal uma jeedna haddaan maamulka nahay ninkii shabaab la dirayow annagu shabaab lama dirirsanin kii la heshiinayow annagu heshiis lama nihin heshiisna ma nihin colla ma nihin meeshaasan joognaa waa wax la yaqaano oo meelaha meelo badan bay ka jirtaa kismaayaa kow ka ah bay dhabay ka jirtaa kuwaasaad ku biiraysaa laakiin reer galmudug way dhaqaaqeen way dagaalameen waxbay iska celiyeen maxaan ku idhaahdaayto lugtaa la hayaa laakiin cid kalena lugta ma haysa madaxweynihii la rabay inuu madaxa uga kaco yaa madaxa kaga fadhiya waan filayaa muuqaalkayga inaad daawanayso ama aad daawan doonto daqiiqada kadib billaahi caleyk shacabkan wiilashan hoyooyin baa dhalay aabayaal baa dhalay kuwaagay la mid yihiin dhulkoodii nabad uma joogaan dagaalla kuma jiraan todobari markii la joogaba shan gaari oo qaraxa unbaa lagu soo daynayaa maxay ku dhinteen waxaan leeyahay sidan wax ka bedel shacabkuna ha ogaadaan dowladda dhexe way garab taagan tahay wax ka badan uu samayn lahaa waa shaqsi ka mid a ummadda soomaaliyeed weeye xasan sheekh wixii karaankiisa iyo wixii dowladnimo a uu ballan qaaday wuu oofiyey waynu aragnaa markhaati baynu ka ahayn isaga oo maxaan ku yidhahda shaati fatashaariya qaba oo cid gaar u ilaalinaysa iyo askari daba taagan uusan jirin oo ku dhex jira ciidankii oo xadarada la jiibinaya baxday ahayd meeshaad ku arkayseen wisil bay ahayd maxaas bay ahayd wuxuu maxaan ku yidhahdaayto nuur duglay ahayd waa meesha la yidhaahdo meel walba yacni intaa ka badan yacni oo uu suubin lahaa ma jirto waa madaxweynihii ummadda wuxuu muujiyey dareenkiisa iyo daacadnimadiisa iyo ka go'naanshihiisa laakiin maamul goboleedyadiibaa masiibo noqday waa masiibo masiibadaa shacabkaa la rabaa marka inay la tacaalaan qoorqoor dhegta ha la soo qabto maxaan ku yidhahdaayto madoobe ha la soo qabto gareen ha la soo qabto guudlaawo ha la soo qabto waa wada asal madoorshayaal wey guudlaawona duruuftaa ku kaliftay mooyaane allaa igu og buuse u jeedin dagaalka laakiin markuu arkay inay tala faraha ka baxday yuu fadhiga ka kacay ma doonaya inaan kusii dheeraado intii inaga shahiideyna allaha u naxariisto qabrigana allaha u waasiciyo marti la jecel yahayna allaha ka dhigo khawaarijtaasna waxa weeye shacabka soomaaliyeed nooc isku tashiya unbay kaga hortegi karaane ha isku tashadaan wixii dowladda dhexe kasoo gaadhana ha arkaan laakiin cid kale
يعني وحبل لجسوجن انت اصلا شعرها هنا كوسو كوبا اتن يسرق مغل دم في